shirkadda isgaarsiinta ee golis ayaa magaalada qardho waxa ay ku soo bandhigtay adeega xawaaladda taaj oo maalmahan ay shirkaddu ku faafinaysay deegaanada puntland. shabaarka xuseen maxamed ayaa qardho noo soo diray warkaas. munaasabadan ay shirkadda isgaarsiinta golis ku soo bandhigaysay adeega cusub ee taaj ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka karkar, maamulka degmada qardho, madaxda shirkadda isgaarsiinta golis, culimada gobolka nabadoona, ganacsato ururada haweenka dhallinyarada iyo waxgarad kale. maarayaha shirkadda isgaarsiinta golis faraceeda magaalada qardho axmed cawaale gaaray iyo hoggaanka ganacsiga shirkaddaasi cumar ciise maxamed cumar faaruuq oo ugu horeyn daahfuray munaasabadani ayaa daboolka ka qaaday faa'iidada adeegan cusub ee taaj. taaj iyo waa maxay taaj? sidaad ogtihiin, shirkadda golis runtii mar walba waxay ku hamidaa oo ku fikirtaa horumar dan u ah shacabkeeda iyo dalkeeda. arrintaasoo runtii soo martay heerar aad u fara badan, aadna nooga barateen inaanu mar walba ama in badan aan soo daahfurnay adeegyo tiro badan oo runtii halkan aan lagu soo koobi karin. laakiin maanta aynu halkan ku daafurayno, iyadoo horay loo daafuray tii qardhood ee shacabka qardhood loogu gudbinayay xawaaladda taaj, horumarka shirkadda golis ay keenayso, markaanu adeeg keenayno oo aan hubnayna adeeg soo kordhino, kama fiirino lacag. waxaanu ka fiirinaa sheegani horumar ma keeni karaa, waxaanu kaloo ka fiirinaa sheegani waaqici tiri wax ma ka bedelaya, dadka wax ma u fududaynayaa. markaa kadib baa waxaanu soo saaraa inagu wax ma ka heli karaa, ilay waa ogtiino wuxuu waa inuu isbixiyaa ama wax laga helaa. marxaladahaasaanu marinaa. waxaa ogtihiin adeegyada aanu hadda keenaynaa taaj keliya maaha, hadda waxaa socda oo rag badanoo meesha fadhiyaana ku shaqaystaan in dadka maaratay mushaharada lagu bixiyo adeega sahal oo waxaa la yihahdaa bage, la yihahda sahal interface, mushaharooyinkaa lagu bixiyaa, qaxootiyada lacagta loogu diraa, hay-adihii waa ka nasteen lacagihii safka loo soo geli jiray, iyadana waxa weeyaan waa waxyaabaha horumarka ay jireen. gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada qardho maxamed saciid ciise hogaamo laroor oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladani ayaa halkaasi ka hadlay. shirkaddeena golis oo maanta barnaamijka taaj ama boqorada ama boqorka xawaaladaha lagu magacaabay, ruhaantii maadaama ay tahay firkii golis, waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan golis waxaa soo qabatay iyo waxa weeye daeed faraha badnaa ee marba qaar ay oranaysay. waxaan aaminsanahay golis inay tahay kaabayaasha dhaqaala wax badan ka qabato, horumarka waxbarashada, horumarada wadooyin kulla ka qabato. annaga hadda laasi saddexdii sano ugu dambeeyey walaa sano u dambeeyey soomaalidu waxa weeye waxay ma sheegaan waxa fiican, laakiin dadaa waxba ma sheegaan. golis maadaa gooda mara yidhahdaan, laakiin 20,000 oo dooran, 20,000 jaamacadeeda ku xisheen waa ku dhibtay, 5,000 ee remoot ay wadooyin ku dhibtay, 2,500 wadooyinka aynu marayno markasna waa sheegnaa ay ku bixisay yada iyo bangiyad. waxaa filayaa marka marakan haddii kusoo bigta taaj sanad hadda 5,000 aan karmaaday la tahay iska manaahis ka saaran taas waa midaas waxa soo qabtay. dhammaan qaybihii kala dubnaa iyagu ka hadlay madashaasi ayaa bogaadiyey adeegan cusub. midna waxaa yeeshiyaa waxa dhacay oo ay rabaan inay kor soo qaadaan, na wuxuu sheegaa wax xun ah. annaga maanta waxaa loogu yeeday markhaanti ahaan, waxaanu sheegayna marubaasae waxaanu markhaanti ka nahay waxay sheegaysaa wax xun. inta ay socotay munaasabadani ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay waqtiyaa nasiibkii shirkadda isgaarsiinta golis ay caanka ku ahayd. ugu dambeynse gudoomiyaha gobolka karkaar cabdiquraan maxamed aadan ayaa soo xiray munaasabadaasi. marka waxyaalaha taal waa ka cusubayna waxa kada maantana kanaa noo keenteen waa liibaan kale, waa faa'iidooyinkii la faa'iido noogu sii dadheen alxamdulilah aanu ku yaro waa ku liibaanay, kana waxaan rajaynaa in lagu liibaan doono. muxuu ahaay aad baan ugu mahadcelinaynaa shirkadda golis, ugu hambalyeynaynaa annaga ka maamul ahaan ama puntland oo dhammaanteed aad baan dadku u mahadcelinayaa dhegaysiga waxaan shirka wada xiray. sharmaka xuseen, warbaahinta dowladda puntland, magaalada qardho.